السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صاحبيال كسو دواد موضوع اينو كو ايجي دونو قنتالك وح بربورية او سو ساري ودنك التركيكو 5 4 3 2 1 بسم الله تيش كاسي او اي دولد التركيكو شاكتي اينو قلقمو اما قبان اي الشاقضة او قبتو قنتالها عانك اي اس افربق اي او سو ساري ودنك الروشكو horan oo turkigu u iibsaday warbaahinta turkiga ayaa ku andacootay in turkigu uu gudaha dalka ku sameystay hanaan lagaga hortago gantaalada oo lamid ah midka ruushka ee S-400 sida lagu sheegay warbixinaha ay baahiyeen warbaahinta turkigu si guul ah ayuu u tijaabiyay hanaanka gantaalada lagaga hortago ee loo yaqaan cyber taasi oo uu gudaha dalkiisa ku farsameystay hanaanka difaaca gantaalada ee cyber ayaa waxa uu awood u leeyahay inuu qabto oo uu burburiyo gantaalada ridada dheer ee lagu soo gani karo dalka Turkiga. Warbaahinta Turkiga ayaa sidoo kale daabacday muuqaal muujinaya tijaabada hanaanka difaac ee cyber kaasi oo ah gantaalka burburinaya gantaalaha kale kaasi oo lagu tijaabiyay gobolka waqooyiga dalkaasi Turkiga ku yaala. Warbaahinta maxalliga ah waxay isbarbardhigaysaa hanaanka cyber ee gudaha Turkiga lagu farsameeyay iyo midka difaaca gantaalada ee u leeyahay waddanka Ruushka ee loo yaqaan S-400 kaasi oo ah nidaamka ka hortaga gantaalaha ee waddanka Mareykanka hore uga qeyliyay sanadkii la soo dhaafay ee 2020ka Turkigu waxa uu soo iibsaday gantaalaha S-400 ee uu Ruushku sameeyo waxaana kaga baxay bilyan dollar walow ay arintaas aad uga soo horjeedsadeen dawladaha ku buhoobay gaashaanbuurta NATO oo Mareykanku hormuud u yahay taasi oo markii dambe horseeday in Mareykanku cun qabateeno dhowr ah ku soo rogo waddanka Turkiga hanaanka difaaca gantaalaha ee S-400 ee uu sameeyay Ruushku ayay dawladda dalkaasi keentay Turkiga. Mareykanka ayaa sheegay in hanaankaasi difaaca gantaalaha ee S-400 ee Ruushku aanu la jaanqaadi karin tiknoolajiyadda NATO halisna uu ku yahay gaashaanbuurta NATO balse Turkigu mar walba waxa uu ku celcelinayay in uu isagu leeyahay awoodda uu ku soo iibsan karo xaqna uu leeyahay in aan waxa uu doonayo inuu soo iibsado in aanu cidna u daba fadhiisan doonin. Tani waxa ay markii dambe Mareykanka ku keentay in uu waddanka Turkiga ka joojiyo dalab uu Turkigu ku doonayay inuu ku soo iibsado diyaaradaha dagaalka ee F-35 ee uu waddankaasi Mareykanku farsameeyay muranka la xidhiidha hanaankaasi difaac ee gantaalaha awgeed arintaas oo Turkigu uu aad u maalgashaday warbaahinta u janjeedhay madaxweyne Recep Tayyip Erdogan ayaa horumarka wax soo saarka difaaca Turkiga waxay ku tilmaameen xurriyad uu qaranku gaaray dawladda Turkiga ayaa ku adkaysanaysay muhiimadda ay leedahay in gudaha ay hubkeeda ku farsameysato si ay sare ugu qaado doorka ay caalamka kaga jirto sida ay khubaradu sheegayaan hanaanka difaaca ee Turkiga ayaa noqday hubka siyaasadda ee madaxweyne Recep Tayyip Erdogan sida laga soo xigtay Ismaaciil Demir madax warshadaha gaashaandhigga ee waddanka Turkiga hanaanka difaaca gantaalaha ee cyber waxa uu difaaca dalka ka mid noqon doonaa marka la gaadho 2023ka oo ku beegan sanad guurada 400aad ee aasaaska jamhuuriyadda Turkiga wargeyska Milliyet ee gacansaar kale leh dawladda Turkiga ayaa soo xigtay in khubarada gaashaandhigu ay sheegeen in hanaanka difaaca gantaalaha ee dalka Turkiga lagu farsameeyay ay ka hortagi karaan gantaalaha ridada dheer una xoojin doono difaaca waddanka Turkiga Milliyet ayaa hanaankaasi cyber waxa uu ku tilmaamay in uu yahay S-400 ka maxalliga ah warbaahinta qaranka Turkiga ee TRT ayaa iyana khubaro ka soo xigatay in hanaanka cyber uu bilyan dollar oo dhaqaale ah soo gelin doono waddanka Turkiga Ankara ayaa waxay sheegaysaa in Turkigu uu Ruushka ka soo iibsaday hanaanka difaaca markii Mareykanku uu diiday in uu ka iibiyo midka dalkaasi uu farsameeyo ee loo yaqaan Patriot inkasta oo hadaba Patriot uu Mareykanku hore ugu diiday Turkiga ugu dambeyn tani waa jamhuuriyadda Turkiga oo ku guuleysatay in ay sameystaan mid u dhigma Patriot iyo sidoo kale S-400 oo Ruushka ah waxaanay tilmaamaysaa booditaanka dheer ee uu booday waddanka Turkigu saraakiisha Turkiga ayaa ku doodaya in waddanka Griiga oo ka tirsan xulafada gaashaanbuurta NATO uu sameystay hanaan difaac oo isaga u gaar ah oo lagu magacaabo S-300 hase yeeshee aanu Griigu toos uga soo iibsan waddanka Ruushka militariga Turkiga ayaa ah kan labaad ee ugu ballaadhan isbahaysiga gaashaanbuurta NATO oo ka kooban 30 waddan waxaana kaliya ka weyn waddanka Mareykanka Turkigu waa xulafo muhiim ah oo Mareykanku leeyahay goobta uu ku yaalana waa istaraatiiji gaar ahaan dalalka dariska la ah waxaa ka mid ah Syria, Iraq iyo Iran sidoo kale Turkigu waxa uu isku xidhaa labada qaaradood ee Asia iyo Yurub Turkigu waxa uu door muhiim ah ka ciyaaray sanadihii ugu dambeeyay colaadda Suuriya oo waxa uu hub iyo taageero military siiyay qaar ka mid ah kooxaha fallaagada si kastaba xaalku ha ahaadee waxaa sii xumaanaya xidhiidhka u dhexeeyay waddanka Turkiga iyo gaashaanbuurta NATO ee ay xubnaha ka yihiin dalalka ugu waaweyn quwadaha adduunka.